halkaasoo aan gaarsiinay mucaawinooyinkii ay dadka jaaliyadda gobollada awdal iyo salal ee kanada iyo qaar ka mid a waddamada yurub ayna soo gaadhsiiyeen ee ay u soo direen walaalahooda abaaruhu tabaaleeyeen ayaanu intii aanu ugu talagalnay magaalada Baki ayaanu guddoonsiinay oo aad arkaysay nimiga inaanu halkaa dadkii ugu qaybinanno waxaa yare lasoo diray ee walaalahood ay u soo direen walaalahooga tabaalaysan wax alla waxay u gaarayso dadka male magaalada Baki dad fara badan oo barakacyaala ayaa jira welina wax soo gaadhay ma jira waa intii ugu horreysay ee soo gaadhay intaasina baahida weyn ee meesha taalla waxba kama dabooli karayso walaalaha u soo diray ee dibadaha jooga waxaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waanan u mahadnaqanaa inta kale ee lamidka ahna waxaan ka codsanannaa inay iyaguna la soo gaadhaan walaalahooda abaaruhu saameeyeen wixii mucaawino ah ee ay u qaban karayaan waxaa kaloonu wargelinaynaa gobolkan awdal ilaa maanta dadka wax soo gaadhsiinaya waa dadweynihii u dhashay ee qulbajoogii laakiin weli hay-adaha waaweyn ee xukuumadda iyo hay-adaha kale samafalka kaleba weli waxba soomay gaadhsiin abaaruhu aad iyo aad bay u daran yihiin aad iyo aad bay dadka u saameeyeen waxaan ku codsanannaa in lala soo gaadho waxani waa dhiig joojin wax alla waxay u qabanaysaa ma jirto wixii yaraad soo dirteen waan gaadhsiinay laakiin waxaan u baahannahay in wax deg dega lala soo gaadho dadka abaartiibaa ku dheeraatay oo saamaysay waxaan ka codsanayaa hay-adaha samafalka haddii ay tahay hay-adda madaxtooyada haddii ay tahay hay-adaha kale ee islaamiga ah inay soo gaadhaan gobolladan oo ay abaartu aad iyo aad u saamaysay waxa aanu soo gaadhsiinayna waa wixii hay-adiidnimay soo dirin walaalihiina qurbajooga ah ee kanada iyo qayb ka mid a yurub oo bristol iyo ay ka mid yihiin ayaa idin soo gaadhsiiyey switzerland iyo norway laakiin badankeeda waxaa soo diray kanada oona soo gaadhsiisay 10,500 oo aan u kala qaybinay magaalada Baki iyo Cali-xayb. Waxa weeyaan walaalayaal, deeqdii aad soo dirteen ma aha tii ugu horreysay ma aha. Marar badan baad wax soo dirteen. Maanta waa Baki waxaan joognaa siduu suldaanku sheegay. Deeqda inteeda badanna sida uu sheegay waxaan isoo gaarsiiyey Kanada. Tirada lanoo soo dirana intaa uu sheegay bay ahayd. Waad arkaysaan Cali-xayr iyo halka baan u kala qaybinay waa lagu soo qaxay dhulkani inta badan hoostaa lagaga soo qaxay qaxu ilaa boore muu yimiday markaa Baki weli iyada wax dee ay hesheeba ma jirinba haba yaraatee Cali-xayrna Baki unbay ka tirsan tahay meeliba meeshay dee ka hoosaysay ka sii daran tahay waxa weeyaan jaaliyadda maaragtaa ree awdal iyo selelba waxa weeyaan way dadaaleen waa 4 bilood waxay dadka hayaan waxa weeyaan Soomaalina haba yaraatee intaa dee tifiyada waa laga arkayaa waa la daawanayaa aad baan u dhaliilanaa ama xukuumadda ama dadka waxhaystee maaragta inta badan deeqsinimadana xagga barigaaban u dayi jirree laakiin maanta ma hayno waxaan leenahay waar way daaleenoo waa ina dhibaatada wada qaybsano reer Soomaalilan haddaynu nahay iyo dadka islaamkaaba waa in dee aad ka soo horraysaan islaamka kale waxa weeyaan sida uu suldaanku u sheegay waxa weeyaan waa xukuumaddu
وإن أركا وحكا قبطة إن تاني قارين ميل أن وحلقة قبن كريم سلامتي وطالد وقبطي وقامين أيان أيان عاشقي بعض أركيسان شاليدة أوضل يسلل يوروب جوتا كندا يكندا يكندا أيان وحلها بك ووحي ووحي أنا سوق على أنك وحس أيان وحا ده بحبه لما صوت بتنو ولا لا هيو كم ده إن قبل كأول الحوي قاعد، أنتي ونقصي اللي تمر قارة، لكن إمك أول شغل، أبارت آدي يا دوب بلارة ثاي، إن وقوي الشيلة إسكتوا وريكا أنتي إن أبارت سكت عادي، وحنا ما هاي إن وحلو تي دقنا ديكو حجوبنا، وحفايدة لما ها، أبارت سنة قتاي أنت ده إن آو إله وقدري هل كان جوبته، ده ويكستنا يعني آو إلا حبين تمده، إن way ka badan tahay macna degmada baahideedu intan marka waa 40 kilo waa xaruntii degmadan joogna guulaynkii xoolo dhaqatadii buulaha ku loola ee de markan leeyahay xaruntii baa baay ka jirtaa de waa la garan karaa maxay inay meesha waxba oolin marka waxaan leeyahay in dawladdu waxay soo eegto hay'adaha dawliga iyo kuwa wadaniga iyo kuwa haystaa dadka masaakiinta ee kuwa walaalooda السمال أنا، أنا سواء جام مال أنا، واحد كقبل كرانا كقبلتان، أنت هنا اللي بعطوه محيط رحو، يعني هو عمل هذا الجاري، تبقى إيجا، وقالوا إن كيف يقص على، محيط يقص على، دي هو يبوبي يعني، اللي وين قام عمله ترى ما صورت كلا، جدتك ما قالوا إيش كجوا جام مال أنا لكم، هو جدتك بيميجا، يا أنا وقام ما مقصينا لا يعني ما قالوا إن كيف، يعني أنت قشان. دايس كده جودي وينا؟ عندك معاونة الصوت جري نو صوت جري ولا لا يا معاونة الصوت جري كل بشوفها هي سرادين تنسوق قارسي سي أيام ما هاد جودي نينا فانو ما هادنا قينا مرك الله بعد وحنا يا نكو ضد ضعفاء أو إتال درن أو أبارة كل دين أبارة هاسي أدي أد أي أبلاريه لا بس ما أيين هايستان وح معاونة على كمان الدولة ده يا هاي ده إيوه قوة يقدر تبدأها كم قوة ولا هي تبدأ تجوع إنت كهر وحنا كهر إنما أجر كهرب السلامتين إنت نمالت السوق الرئيسي معاون لنا شرف ترى السوق الرئيسي نبغى السلامتين إنت كلام نوقف سوق عدين إنت على ده يقول آدي يا دو سلام يوم هاد تيجي طبعا ما حد قوم هاد نقينا عشان هذا بدل نقول إنت قوم هاد نقينا ونورا كحن waxaan doonaynaa walaalahayo intani waa gudoonay inaan noo beersho ilaahay tani maanta ina haysaa lagu wiligeeyo mubaarak tan maanta ummada haysa horta lagu wiligeeyo mubaarak dad iyo xoolo kulku way daba dhow yihiin xoolo way daba dhow yihiin dadkiina wuu ku daba jiraa waxaan way mahadsan yihiin inta kare ee sabtana way mahadsan tahay intan waxba kama taraso way sii yarqaloon jirasaa inay soo dadaalaan ilaahayna ha la qabto mahadnaqayna dadka walaalahaya ee qurba jooga ee deeqda noo keenay iyo boqolkiiba boqol ugu mahadnaqayna oo hambalyada ugu celinaynaa dowladii soomaaliland een u darbaadegaynay een u daalay annagu wax taakula ah wax tiirsima ah wax wax tara wax ogaysiisa wax mas-uuliyada midnaba kama hayno walaalayaan ilaahay annagana ha noo kadbo deeqda walaalahaya noo keeneen iyagana salaan iyo hambalyo iyaan uga diraynaa oon uga niyoonay Thank you.